بسم الله الرحمن الرحيم وعنو واناكسان دا ودا ميل والبوة جوكتيد كسو دوو برنامج كفلانقين تسياسة ديار رما سردونك وحلي دانو كلاهات كدا واتد مرا عدا شو وحاكرو ادنا قلاس عطابرتا فيسبوك اينو كلين هاي اي مرا عدا تيفي ادبادو ما سانت هاي قدبة قيبتان انكو فلانقين دونا وحا قيب كان نقونا يا مدحوينها عصوب اي الصوماليا محايتا شان تقضب اي هوريا لا اي اوباهان اينو وحكا قبتو waxa kale oo aan eegi doonaa macluumaadka ku saabsan Turkiga sababta ka dambeysa inuu ka horimaado in wadamada Finland iyo Sweden ay qayb ka noqdaan wadamada gaashaanboorta NATO macluumaad gaar ahaneed oo ku saabsan doorashooyinka Soomaaliya ka dhacay iyo 4 qodob oo ballan qaaday Xasan Sheekh Miyuu filin doona wararkii ugu dambeeyay dagaalada dalka Ukraine ka soconaya iyo boqorkii Saudiga oo la sheegay inuu ka soo baxay isbitaal kadib markii sida la sheegay waxaanu sanayay muddooyinkii ugu dambeeyay ku soo dhawow markale barnaamijka ka dib aragtidaada qodobka ku soo jeetay lana wadaag saaxiibadaada aad baad u mahadsantahay qaybaha dambana waxaanu ku falanqeyn doonaa Ruushka oo burburiyay xarumo badan oo ay lahayeen ciidamada dawladda Ukraine sidoo kale dhulka la simay nidaam difaaciidka S-300 ee ciidamada dawladda Ukraine ku soo dhawow markale maraxda show waxaan ku hormari doonaa macluumaadka ku saabsan dawladda Turkiga ayaa si weyn waxay kaga hortimid xogaha la xiriira in dawladaha Finland iyo Sweden ay qayb ka noqdaan ama ay ku soo biiraan isbahaysiga gaashaanboorta NATO waxaana sidaas markii ugu horeysay faahfaahin dheeraad ah ka bixiyay wasiirka arrimaha dibadda ee dawladda Turkiga wasiir Mevlüt Çavuşoğlu oo warbaahinta la hadlay ahad ee shalay ayaa shaaca ka qaaday in marnaba dawladda Turkiga aysan ka soo horjeedin in la ballaariyo wadamada gaashaanboorta NATO laakiin waxa uu sheegay in mowqifka dawladda Turkiga ee ku aadan in labadani dawladood ay ku biiraan gaashaanboorta NATO oo markii horeysay wacdeeyay madaxweynaha dawladda Turkiga Recep Tayyip Erdogan kadib markii wariyasho uu kula hadlay magaalada Berlin ee caasimadda dalka Jarmalka ayaa waxa uu ka qayb galay wasiirka arrimaha dibadda ee dawladda Turkiga kulan dadban oo ay wadamada gaashaanboorta NATO ku yeesheen magaaladaasi waxa uu shaaca ka qaaday in la ballaariyo gabi ahaanba wadamada gaashaanboorta NATO inay taamid aanan dhibaato lahayn laakiin wuxuu sheegay inay si weyn kaga soo horjeedaan dawladda uu tilmaamay inay argagixisada ay taageeraan taageerada wadamada siinaya argagixisada marnaba uma ogolaan doono inay ka mid noqdaan isbahaysiga gaashaanboorta NATO sidaas ayuu yiri Mevlüt Çavuşoğlu kadib markii wariyasho uu kula hadlay magaalada Berlin isagoo si cad u sheegay labadani dawladood inay taageersan yihiin kooxda PKK ee dagaalka kula jirta dawladda Turkiga wuxuu si gaar ahaneed u sheegay dawladda Sweden in hubnu ciidiisa kala duwan kooxdaani ay ku taageertay labada dawladood ee Finland iyo Sweden waxa waajib ku ah inay joojiyaan taageerada argagixisada markaasi kadib waxaynu siin doonaa damaanad qaad amni oo aad u weyn wadamada gaashaanboorta NATO hadii ay ku soo biirayaan ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee dawladda Turkiga sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday tani inaysan qayb ka noqon doonin in indhaha ay ka eegtaan iyadoo oo labadani dawladood ay taageerayaan kooxaha PKK iyo kooxda YPG la yiraahdo ee ka dagaalamaya gudaha dalka Syria marka la eego sababta arintani ka dambeysay ayaa waxay tahay madaxweynaha dawladda Turkiga Recep Tayyip Erdogan wuxuu sheegay in marnaba aanay dooneyn in dib ay ugu laabtaan qalad ay hore u sameeyeen taasi oo ah in dawladda Greek ay ku soo biirtay wadamada gaashaanboorta NATO qaladkaas oo uu sheegay in dhibaato laga la kulmay ahmiyadda Turkiga uu leedahay go'aankan ayaa waxay tahay maadaama wadamada gaashaanboorta NATO la hirgeliyay wixii ka dambeeyay dagaalkii labaad ee dunida ayna ka koobnaayeen 30 dawladood ayaa isbahaysigan Turkiga waxa uu ka noqonayaa dalka labaad ee ugu ciidamada badan marka laga yimaado Mareykanka wadamada kale ee gaashaanboorta NATO faa'iidada ay helayaan waxay tahay hadii lagu soo duulo in la dhaqan geliyo article-ka 5aad ee ku aadan in la difaaco xubin kasta oo ka tirsan wadamada gaashaanboorta NATO hadii weerar lagu soo qaado dawladda Turkiga oo taas ka soo horjeeda ayaa shaaca ka qaaday in marnaba aysan aqbali doonin labadani dawladood inay qayb ka noqdaan wadamada gaashaanboorta NATO ilaa ay joojinayaan taageerada ay siinayaan waxa Turkiga uu aqoonsan yahay argagixisada madaxweyne Joe Biden maamulkiisa ayaa la sheegay inay ka shaqeynayaan sidii Turkiga ay kaga dhaadhicin lahaayeen ku biiritaanka wadamada NATO labadani dawladood Mareykanka iyo Ingiriiska waa labada dawladood ee ballan qaaday inay damaanad qaad amni siin doonaan hadii labada dawladood NATO ay ku soo biiraan Ruushkana weerar ay kala kulmaan afayanka aqalka cad ee dawladda Mareykanka Jen Psaki ayaa sidaasi sheegtay falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka ayaa ka daawaneysa maracada show markaan aynu eegno macluumaadka ku saabsan Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa isaga waxa uu ku guuleystay wareegii saddexaad oo ah kii ugu dambeeyay uu kaga guuleystay madaxweynaha talada haya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa helay 214 cod halka madaxweyne Farmaajo uu helay 110 cod waxaana codaysay sida la sheegay 327 xildhibaan oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka
waxaa doorashada u soo istaagay ilaa iyo 30 musharrax kuwaas oo ku haray wareegii koowaad iyo kii labaad ee codbixinta maadaama doorashada ay ahayd mid aad u adag xasan sheekh maxamuud kuma cusba inuu yimaado villa soomaaliya waxa kale oo san ku cusbeen caqabadaha horyaala oo ah kuwa taagnaatan iyo markii uu madaxweynaha u ahaa dhowrkii sano ee la soo dhaafay sidoo kalena caqabado cusub uu la kulmay madaxweynaha iminka talada ka degay maxamed cabdullaahi farmaajo shanta qodob ee laga doonayo madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxa ugu horeeya amniga iyo dhismaha ciidanka qaybo badan oo ka mid ah deegaanada dalka waxaa weli gacanta ku haya al-shabaab markasta waxaa dhaca weeraro kala duwan iyo qaraxyo al-shabaab ay sameeyaan oo ay la eeganayaan howlgalka midowga afrika ee admis kuwaas oo weerarkii ugu dambeeyay uu ka dhacay xarunta ay ku lahaayeen ciidamada admis deegaanka ceelbaraf ee gobolka shabeellaha dhexe madaxweynaha cusub waxaa horyaala caqabadan waxaana la doonayaa inuu wax ka qabto amni darrada ka jirta soomaaliya dalalka beesha caalamka waxay dowladda soomaaliya ku taakuleeyeen dib u dhiska iyo qalabaynta ciidanka inkastoo loo kala badan yahay britain magaalada baydhabo waxay ka bilowday barnaamij lagu tababarayo ciidamada qaranka maraykanka wuxuu tababaraa ciidamada danab halka turkiga isna uu tababaro saraakiisha iyo ciidamada booliiska kuwaasoo tababaro kala duwan soo qaata sidaasoo ay tahayna madaxweynaha waxaa laga doonayaa isku wadidda dalalka kala duwan ee caalamka sidaasi oo kalena waxaa laga doonayaa door weyn inuu ka qaato dhismaha ciidanka caqabada kale ee hortaala madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxaa ugu horeysa doorashada qof iyo codka ah wuxuu qorshaha u ahaa in wixii ka dambeeya 2020 soomaaliya ay ka tallaabsato doorashadaas oo hadda ah midda dadban ee lagu soo doortay madaxweyne xasan sheekh maxamuud markii labaad oo iyadoo la doonayo in loo tallaabo doorasho qof iyo cod ah qorshahaas oo ilaa iminkaana suuragelin maadaama dalka uu ka jiro xaalada dhanka ammaanka haddana waxaa hadda madaxweyne xasan sheekh maxamuud horyaala doorasho qof iyo coda sidii uu dhaqangelin lahaa sidoo kalena uu arrimo dhowra uu kaga qaban lahaa wax ka qabashada doorashadaasi doorashadan waxaa xildhibaanada baarlamaanka soo doortay ergooyinka ku sugan deegaan doorashooyinkooda kuwaas oo iyagana doortay madaxweyne xasan sheekh maxamuud xalay qodobka saddexaad ee horyaala madaxweynaha waxaa qayb ka ah dastuurka soomaaliya hadda waxaa lagu xukumaa dastuurku meel gaara oo la ansixiyo 1 Agoosto 2012 ansixinta dastuurka oo tan iyo xilligaasi howshiisa ay soo jiitamayso una muuqanaya sida mashruuc oo kale ayaa waxa isaga soo kala gudbay baarlamaano kala duwan welina lama dhammaystirin xasan sheekh maxamuud waxaa horyaala dhammaystirka dastuurkaasi iyada oo soomaaliya ay harayeen khilaafooyin doorasho ayaa waxaa dhinacyada isku haya siyaasadda soomaaliya ee isku khilaafsanaayeen hannaankii loo mari lahaa arrintaas haddaba maxaa laga yeeli karayaa arrintan maadaama dastuurka weli qabyo uu yahay madaxweynaha iminka la doortay ayaa laga sugayaa inuu dardargeliyo dadaalada lagu dhammaystirayo dastuurka qabyo qoraalka ah si looga gudbo caqabadaha muddo soo jiitamayay qodobka 63aad iyo midka 71aad ee dastuurka ku meelgaarka ayaa baarlamaanka awood u siinaya inay iyaga qabtaan howshaasi waxaana iskale baarlamaanka federaalka ee soomaaliya howlaha ugu dambeeya dhammaystirka dastuurka waxaa qayb ka ah in madaxda soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada heshiis ay ka gaaraan si la isugu waafaqo dastuurka kama dambaysta ee dalka sida tooska u qaadanayo arrinta kale ee hortaala madaxweyne xasan sheekh maxamuud waa abaaraha sannadihii ugu dambeeyay abaaro kala duwan ayaa soomaaliya ka jiray kuwaas oo saameyn ku yeeshay qaybo ka mid ah soomaaliya abaarahaas ayaa saameeyay dad iyo duunyaba hay-adaha gargaarka ayaa ku baaqay in si degdeg ah loogu gurmado shacabka dhibaataysan waxaana ay sheegeen in malaayiin qof ay u baahan yihiin cunno gargaara madaxweynaha cusub ee soomaaliya waxaa looga fadhiyaa inuu wax ka qabto abaaraha dalka kuwaas oo horseedaya in malaayiin qof ay wajahaan macluul iyada oo halista ugu badan ay la kulmayaan caruurta yaryar tan ugu dambeysa oo qodobka shanaadna waa wax ka qabashada musuqmaasuqa musuqmaasuqa ayaa weli dhibaato ku haya soomaaliya kaalinta 107aad ayeena gashay 180-ka waddan ee ku jira liiska dalalka sida xun u saameeya musuqa iyada oo doorashadana sidoo kale la sheegay qayb weyn inay ka tahay musuqmaasuqa la dagaalanka musuqmaasuqa xasan sheekh maxamuud waa qodobka ugu weyn ee horyaala sanadkan 4 sano ee soo socotana isaga ayaa hoggaanka dalka haya hore xasan sheekh maxamuud wuxuu u ballanqaaday inuu wax ka qaban doono amniga ilaalinta sharafka iyo karaamada dalka iyo dadka dib u heshiisiinta iyo arrimaha dimuqraadiyadda waynu arki doonaa xasan sheekh maxamuud 4 sano waxaynu leenahay lagu wada jeclaan maayee yaan lagu wada nicin qeybaha ugu dambeeya barnaamijka haddii aanu eegno dalka turkiga waxaa booqasho 3 maalmood ay kaga bilaabatay madaxweynaha dalka aljeeriya cabdilmaajid taabuun kadib markii maalintii shalay booqasho uu ku yimid dalka turkiga waxaana la sheegay in uu ka jawaabayo kadib markii codsigan uu u soo jeediyey madaxweynaha dowladda turkiga rajab tayyib erdogan madaxweynaha dowladda aljeeriya ayaa qoraal madaxtooyadiisa ka soo baxay waxaa la sheegay in diiradda ay saari doonaan wadahadallada iyo xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dowladood u dhexeeya taageerada dhanka ammaanka iyo ka wada shaqaynta dhanka maalgashiga sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay madaxweynaha dowladda aljeeriya xafiiskiisa
boqortooyada Saudiga ayaa ku dhawaaqday in boqor Salmaan bin Abdul Aziz uu ka soo baxay isbitaalka King Faisal liiraado oo ku yaala magaalada Jidda ee xalay magribadii kadib markii sida la sheegay xaalad caafimaad darro ay soo wajahday halkaasina lagu daaweeyay inkastoo markii uu soo wanaagsanaaday kadibna la sheegay in laga soo saaray isbitaalka muddo toddobaad ayaa lagu waramayaa in boqorka uu ku jiro isbitaalkan halkaas oo qalliin lagu sameeyay xaaladiisa caafimaad ayaa iminka dawladda Saudiga waxay sheegaysaa inay soo hagaagtay qiimaha ugu dambeeya hadii aan eegno dawladda Raashka ayaa eelaamisay in ay jabkii ugu xoognaa gaarsiisay ciidamada dawladda Ukraine 24 saac ee la soo dhaafay dawladda Ruushka waxa shacay ka qaaday inay burburiyeen laba ka mid ah nidaam difaaciidka ee 300 loo yaqaano oo ay lahayeen ciidamada dawladda Ukraine sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dawladda Ruushka nidaamka S300 ayaan gantaala la haleelnay sidoo kale waxaan burburiyeen raadeer ay lahayeen ciidamada xilli ay ka dagaalamayeen magaalada Shibilevki lagu magacaabo ka tirsan magaalada Sumi sida lagu sheegay macluumaadka sidaasi waxa yiri afayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dawladda Ruushka Igor Konashenkov waxa kale oo sheegay inay burburiyeen xarumaha ugu badnaa oo ay lahayeen ciidamada dawladda Ukraine 24 saac ee la soo dhaafay 32 ka mid ah askarta dawladda Ukraine ayuu sheegay goobtaas inay ku dileen Ukraine dhankeeda guulaha ayay ka sheeganeysaa dagaaladii ugu dambeeyay ee gudaha dalkeeda ka dhacay waxaana muuqanaysa dagaalka inaanu dhamaad lahayn oo wali uu sii soconayo bishii saddexaadna uu galay falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka waa naga inta macluumaadkan kan xigeenta aan ku kulmi doono nabadgelyo ku